maanta ku suganahay magaalada Bananaay ee degmada Lagdheera deegaanka Garissa gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa igara fadhiya mid kamida dadka u dhashay deegaankan gaar ahaan magaaladan aan ku suganahay ee Bananaay ahna nin siyaasi ah oo marar badan xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha dalka una tartamay isla kursiga degmada Lagdheera mudane soo dhawaa marka hore mudane Cabdi Qaadir bal waxyar daawadayaasha intaanan aqoonta ku leheen kow iyo laba hadii taariikhdaada aad wax nooga sheegto adoo ku bilaabay magacaaga oo buuxa magacaydu waa Cabdi Qaadir Xuseen Maxamed Bananaayna waan ku magacdheerahay ama Carab Duurna waa ila dhahaa saddexda magac buu maartay waan leeyahay maxaan ahay in ku dhashay tuulada Bananaay kusoo barbaaray kusoo waxbartay iskuulka leeyahay Bananaay Primary School iskuulka sare waxaan ka akhristay County High School oo Garissa ku yaalla jaamacadda waxaan ka akhristay jaamacadda University of Nairobi oo aan maartay aan baan ka tirsanahay degree oo kore Bachelor of Science degree Master's degree Administration hadda ayana waan soo sameeyay oo ka soo jaamacadda Kenya waxaan jaamacad markaa qabtay kabacdi waxaan shaqo ka bilaabay hay'adda deegaanka NHS waa hay'adda dowladda leedahay oo xisaaran xisaabta ilaa medical insurance ana chaaf waa maxaa waa hay'ad qaran waay marka waxaan la shaqeynayay hay'adda waxaan la shaqeynayay inta 10 sano ka badan waxaan ku gaaray inaan noqdo branch manager assistant iyo manager waxaan ku gaaray inaan ahaado special manager ka dambe 2010 ilaa 2017 waxaan la shaqeynayay hay'ad kale oo dowladda leedahay oo la dhaho anti-counterfeit agency waa maxay wasaaranta araamta maarta nakhliga in wadanka maarta baaritaankood iyo soo gurintood iyo waxaa la dhahaa tomta feytaa maqasho waa alaabaha maaragtay central bank hay-adan ka shaqeynaya waana ka ahaa directa oo enforcement waxaan u xilsaarnaa arrimahan hirgelinta sharciga kadaba 2017-kii waxaan u istaagay kursiga baarlamaanka Lagdheera ma guulaysanin haddana maanta 2022 waan ma aragtay waan taaganahay waxaana filayaa Julaay irhaado inaan ku guulaysan doono Ilaahay insha Allah aad baad mahadsan tahay mudane Cabdi Qaadir Bananaay sida aad sheegtay hore waxaad ugu soo tartantay kursigan mar labaad ayaa doonaysaa inaad u tartanto
doorashadii ugu dambeysay codad badan ayaad heshay. Maxaad is leedahay saadaashaadu maxay tahay xilligan la joogo? Saadaashaadu maxay tahay? Maxaa iska bedelay ee aad leedahay tookadii hore ee aad ku gudrayso kursiga iyo haddoo aad doonayso mar kale? Horta kursigan 2017 markaan istaagay afar qof afar baan ku tagnay. Waxaa ku guulaystay maxamed. Maanta afar qof baan ku taagan. Laakiin maanta maxaa waaye in musharaxiin ka mid ahaa oo nin aadarka ahaa ayaa meesha ka baxay kursiga muxuu istaagay gabana. Ninkaasna hadee maxaa isku soo goynaa suuqood ma ka soo joognaa. Soomaali waad garan. Waxaa isku doortaa qoys qoys iyo qoloqolo isku doortaa. Ninkaasita dugaankan banaan uu kasoo jeeday inaan kasoo jeeday ilaa caalo kasoo jeeday soo degaan baan ahayn. Hadda maadaama meesha ka baxay dadkii badi asaga markuu codeeyeen maanta maxaa filaa inay codeen ahaan. Midda labaad maxaa iska bedelay rag dhiiraa dhibaatooyin shan sano hadda soo martay dhibaatooyin badan soo martay. Waxa soo martay dhibaatooyin oo kamid ahay dhibaatadan oo unkaarna maxaa waaye middan arrintan boodhaan. Su-aashaasi waan u gudbi doonaa. Waxay ka mid tahay su-aalaha aan ku weydiin doono. Haddaba ninka xilka haya ka qoys ahaan ka deegaan ahaan waad isxigtaan. Maxaad is leedahay ayaad adu si ka duwan aad u qaban kartaa haddii kursigan lagu doorto ama aad isaga hadda dowladda haya aad ku dhaliileysaa? Ma horta sheyga hore aan ku dhalinaa maxaa waaye muu muujinin dadaal bar ma muujin dadaalka xagga waxqabadka waxmuu muujin. Marka horta markaa horta ninka aad lagu soo doornaa shaqada MD-ga muxuu yahay dhex shiga waa representation dadkaada masalaysaa masaalka baarlamaanka masalaysaa legislation sharci waddankaa dejinaysaa. Masaddexaad waa mid arrinta ay dhahaan maxaa waaye maxaa waaye waxa la oversight dowladda isticmaalkeeda sidii dowladda shaqada dowladda ayaad ka samaynaysaa oversight. Laakiin midda maxaa dheer anaa aan aqaanaa ninkan mudanha ee lasoo doorto inuu yahay qofka oo maarata horumarka dadweyne ka shaqeynaya ama horumarka ka shaqeynaya maarata qorshees ka shaqeynaya. Waxaa jiraan waxyaala badan baa jiraan oo awoodi karo oo kasoo qaadi kara dowladda dhex kasoo qaadi kara oo dadweynaha u keeni karo. Maanta arrimaha u badan oo lagdhiira lagu aadaanayo mudanha maxaa waaye cadaal dari cadaalad dari waa dadka sheekeynayaan dadweynuhu ay leeyihiin baadari la bixinayo isaga cadka jinsiyadeed dadka isma amagan. Waxaa ka mid ah inuu inaan leeyahay horumarka muxuu sameynayo muxuu u sameeya horumarka maanta dadku muxuu sameynayo dadku kala doorta. Marka dadka reer yara maxay arkayeen mudanaha maanta inuu cadaalad dari uu ku beeray ama uu ku beeray la beeray. Maxaad is leedahay tookadii hore ayay uga duwantahay tookadan? Waad sheegtay in mid ka mid a mudanayaashii kula taagnaa mashumaa shiidiye uu haatan kursiga u loolameynin, balse waxaa jira weli siyaasiyiin kale oo kursiga kuula loolamaya. Maxaa is leedahay ayaa ka duwanaan kara? Inkastoo codo badan aad heshay, haddana aad is leedahay adigu waad hantan kartaa kursigan? Horta maanta haddii aan ilaahay ka cabso maxaa horta la dheera meesha la yihahdo waxaa ka jira waxoogaa waxa la yihahdo bubaki dhigasho mudana had ku jira maanta ana hadda asaga masi leedanahay oona ma dhahay mana waxaad wax ma kabasheeg. Laakiin lag dheera maxaa amasin maanta leadership bubaki madaxnimadii maanta inay bannaanta oo xilka maanta ninka hayo xilka sidii loogu dhiibtay oo loo soo doortay uusan u fulin daliil badan baa laga sheeganayaa taa dadweynaha usala. Haddii haddaan ku dhaha daliil baan ka sheegay maxay noqon personal arrin maata shaqsi ahaan. Laakiin daliilka laga sheeganayo in kasta u heli kara bannaanka bannaanka. Maxay tahay waxyaabaha aad ku dhalileyso ama aad isleedahay haddaad soo gasho si ka duwan baad u qaban kartaa? Anii maxaa horta cadaalad. Cadaalad baan ka qabay. Lag dheera ima kala ahaanayso. Lag dheera meel kasta inaan sameyno wax la yidhaahdo need based development. maxaa waaye horumarka maxaad ku beesgaraysaa inaan loo baahan baahirta jirto. Maanta maxaa dhacaa waxyaala badan oo la baahnayn baa laga qabtaa waddanka. Maxaa loogu baahan maxaa loo yeelaa maxaa intii la fiirinahaa niirka ama dadkan rabitaanka dadka maxay rabaan shaqsi maxaa la fiirinaya hablow muxuu ka heli karaa meeshaas ya kambuniya maxaasha ka heli karaa. Marka maxay noqotay horumarka maanta maxay noqotay inay lagu maaragtay noqoto horumar ku salaysan ya rabitaanka shaqsi wuxuu rabo dadweynuhu rabaa maaha shaqsi muxuu rabo markasta inuu maarata dhaqaale uu yeesho
marka meesha waxaan qabtay meel dhaqaalo lagu bixinayo meel may noqon meel oo ma aragtay horumarka lagu bixi dhaqaale waddanka horumarkii laguma samaynayo inuu shaqsi ka faa'iidaysto ayaa loo samaynaya. Hadduu ilaahay kuu yasiro amaaad ku kuulaysato kursigan, waa maxay baahiyaha ka jira deegaanka aad isleedahay, waxbaad ka bedeli kartaa mase waxbaad ka qaban kartaa? Kow iyo laba, horta ana horta wax qabatayga horta waxaan kuu sheegi lahaa, horta ninka mudan shan sano waa doorta waxqabadkeeda waxaa jira waxaa jira la short term, mid term iyo long term. Short term arrimahan ka jira waddanka lagdheera ka jira ee arrimahan maata borders amasana maxaa la dhahaa xuduudka maanta sa ootihiin sagaal location oo lagdheera ayaa isiyo lulmari populationka lagdheera markuu dambiyi war ka baxay boqol kun buu ahaa, maanta waxaa lagu soo rabay konton kun. Maxaa dhece dhulkii lagdheera dadweynahan ay degnaayeen intaas lixdan kun oo qof ay degnaayeen maxaa la hadiyay dhinac siilo. Maanta nasiib darri maxaa ah lixdan qof kun oo qof oo reer dheera ah dhaqaalihii waddanka dowladda siinaysa inay la hadiyay siilo deegaanka dariska hadda siilo siilo maxaa waaye populationkeeda ama dadkeeda waa boqol iyo sagaashan iyo sagaalkii saddex ka meel ama afar ka meel markii ladhaho hal meel dadkeena marka revenue maanta siilo ay helayso dadkeena lagu siiya dadka anana uma doon gashan u doon gashan siilo marka taa idana dhibaato ka weyn malaha. Maxaa yeele booda waxaa jiray xuduudka ka jira xuduudka dhul ka jira maxaa ka jirta security problem maxaa ka jira xagga nabadgeli dareba ka jirta sagaal location oo anaga leena xagga la aadiyay oo dowladda xaggaas ay aadisay welin hadda arrinta inkastoo aan la dhamayn lakin wax ku jira problem waay hadda maxaa la soo gaasad garay research of subcountable next maxaa ku dhuntaa in la soo gaasad garayo tuulooyinka kulli jiska ku yaalla in loo sirisha sabkaanta hoos imanaya sirisha kafakaanta wax loo hagaajiyo wax kale maaha in ukas luuqata loo hagaajiyo waa anwa maxaa maxamed kino midda kale anaa ka shaqeyna maxaa ku dhex daldaray hadday noqoto CDF ama dhaqaalaha aniga gacanta ku hanaya nikendi intaa ugu marka arrintan xuduuda maxaad ka oga duwanaan kuwii hore ee soo maray ama aad isleeda ayaa dhulkaasi kusoo dhicin kartaa yalla kaashan maxaa arrimaha horta waxaan horta waa heshiis iyo maxaa waaye in horta la wada hadlo dowladda kenya hadal iyo gosha war hadal iyo gosha xuduudkan horta waxaan maxaa jira dadweynaha wixii ka go-o ogolyihiin unbaa dowladda ku talaba qaar hadda wal markii xuduudka dhinac la marinayo dadka waa meesha waa degnaa waa dadka laakiin lama weydinin intaan la marin lama dhihin afaan horta wixii horta noqon maxaa lay horta noqdo waxaa loo inuu noqdo dhahaaga dhagaaga furan yihiin furan yihiin oo dadweynaha iyo dadka meesha deegaanka inay la weydiiyo aad ka warhayso aad ka warhayso. Midda kale maxaa jira wax yara maxaa jira la yidhaahdo ay dhahaan public participation maanta kenya qasa la qabanaya public participation waa dadweynaha meesha deegaanka degan inay la weydiiyo fikirkooda ay ka qayb galaan ka qayb galaan ee meesha isku raaco ayaa ma aragtay labaas la qaado tan lama sameyno jira kaysa maxkamad yaalaan laakiin hadii in lagu guulaysto in kale lama garanayo laakiin maxaa ani fikradaan wada maxaa waaye in dowladda kenya wada hadal la yeesho inta ka bilaabato county commissioner ilaa iyo regional commissioner ilaa iyo xafiiska madaxweynaha marka waan in lagu dhameeyo wada hadal. Waa maxay baahiyaha kale ka jira deegaanka inaad waa laga gaabiyo adna waxbaad ka bedeli kartaa? Waa laga maxaa waaye horta anigana waxaa waaye maxaan horta aan la sameynhaya oo hadda horena ku sheegay maxay noqotay wixii waddanka laga sameynahaa ina shaqsi lagu danay ana shaqsi ma danaa dadweynaha ay waddanka la danaan wixii la qabanaayo inaan jirta baahi haddii maanta la dhaho iskuul meesha ka dhisa iskuulka baahida jirtaa loo baahay laakiin iskuul baa ka dhisay meel bannaan dheh baahidi lama qabo shaqsi waa un danaanaa shaqsiga ka fadhiisa ma un danaanaya taa ayaa ma dhici doonto. Midda kale inaa cadaaladan arrintan baasari cadaalad loo qaybiyo maxaa la baasari maxaa loogu talagalay dadka saboolka lagu talagalay arrin maxaa waaye cadaalad horta hore number one inaan sameyn muddu hore maxaa waaye baasari qofka la siinayo uu noqdo qof u baxa u qalmo baasari dadka saboolka anu waa isgaranaya dadkeen waa isgaran yaa saboole waa heli karaa ninka horta u baaxan horta in la siiyo sida loo kala daray in loosida loo kala daray in loo kala qaybiyo afaanta. Midda kale in haddana loo qaybiyo jaamacad ardayd akhrisanayan sidii jaamacadda maata qosaskii sameynahayaan ama inay si u kala muhiimsan tahay muhiimsanta maanta example maxaa waaye nin dhaktar ah
dhaktar baa dadka wadanka waa loo baahan askay shakhsi waa kuma raaci laakiin dadkiina waa loo baahan ma tuqafkin marka aad waxa sidee baahiyaha badan ee aad tilmaantay wax badan baad ka bedeli kartaa ma ka qaban kartaa adoo ka faa'iideysanaya fursadan maadaama waqtiga uu gaaban yahay inta ku daawaneysa ama bulshada aad ka doonayso inay codkooda ku siiyaan ama guud ahaan deegaanka iyo gobolkaba maxaad ugu baaqi lahayd maxaan ugu baaqi lahaa horta inay soo doorto doorashada afar boobaa kaarta inay dadweynaha la dhiiro ay soo doortaan inay ugu soo doortaan inaan kabadda ama aan leeyahay oo shaqada ayada kabadda aan leeyahay usoo doortaan inaan experience dowladda kenya aan ku leeyahay oo 20 sano usoo shaqeynayo oo aan kala fahma dowladda kenya si u shaqeyso usoo doortaan inaan qof cadaal ka talinayo inaan ahay usoo doortaan inaan dad wiilkooyaan hay oo la dhiira ku dhashay kana shaqeeyay oo dadkiis kulya la dhiira ku nool yihiin inaan ahay waan ka naxay dadka ka naxay dadweyna dhibaatooasa ka naxay usoo doortaan midda kale maxaa waaye dad dhiira maanta maxay u tahan tahay cadaalad nimo aniga sheego saas kale maxaa inaan waxaana kulli aan cadaalad iyo sinaan aan ku sameyn midda kale waxaan u doortaan inaan ka shaqeyn doono ammaankooda inaan ka shaqeyn doono sidii lagu soo celin lahaa tuulooyinkeeni sagaalka ahaayeen dhirida ka baxeen sool aad ahaayeen sidii lagu soo celin lahaa inaan ka doorto arrinta kale maanta liina dhibkaas waxaa waaye waxbarashadan aad bay khuseysaa inaan ka shaqeyn doono iskuullaheena marka maxaan rabaa arrimaha tacliinta ee iskuullaha ina laga shaqeeyo marka dhanka tacliinta in xooga la saaro xooga la saaro aad baa u mahadsantahay mudane cabdiqaadir banaaney la kulankaaga ku faraxsan.